kusoo dhawaada daawadayaal qodobada ugu door karaan warka TV-ga wadaag caqabada soo wajahay waa waan laga dhaxwaday madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo midowga musharaxiinta Soomaaliyeed dilka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo xiisad ka dhalatay dilkaasi dawladda Hindiya oo digniin ka soo saartay xaaladda dalka Soomaaliya midowga musharaxiinta Soomaaliyeed oo ka jawaabay go'aanka dawladda federaalka Soomaaliya go'aano iyo digniin laga soo saaray amniga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug warkii oo daawadayaal kala socoteen TV-ga wadaagna.